waxay ku oranayaan maxaa lagu soo furay waxa sababta ninkaagu kala tagteen in imisa caruur aad haysataa oo mawiil baad haysataa kala doorasho ninkii aan waxan kala garan waaye ninkii maaduu ku doonayaa mise ilmahaagu doonayaa maxaa isaga ka galay caruurtaad wadata ma aragtaa nin kugu ogolaanaya ma jiro waa lagugu nacayaa nin kula heshiin maysid furna inuunbaad noloshaada ku jiri maxaad gurigaaga u haysan weyday welibana hooyooyinkeen ama maamooyinkeen dadkeenii hore ee waaweynaa waxay idhaahdaan anagu taasaan ugu soo samirnay gurigeyga dhibaatooyinka badan baan kusoo samirnay maxaad gaajaan ugu soo samirnay caruurtayada waxaan la tegi jirnay meelo fogfog iyaga laftirkooda isagu laftirkiisa bulshada dhibanoo ma noqonayo waayo gabadho kaliyata loo leeyayada dhibanaa horta taas weyn iska wada ognahayo waa ninoo wuxuu dareemayaa haddii ay hooyadii iyo adeerkiis qabsadaan hooyadii buu dhinaca saarayaa ama waa ninoo ninkii buu daba gurayaa waa kuwa social media soo galay waa kuwa niikiyay oo kuwan isqaawiyey kadib waxaa lala wixii ninku sheegaya weye soo ma hablo social media ku jiro marka hore la qabay gurigooga si dhowrsan u fadhiyay maalinta la furay magaalada gala ma aragtay laakiin waxaa la dhahaa inta badan lagu xantay innamada soomaaliyeed waa faxaliin waa iyagoo lagu xamanayo inay faxaliyiin haddana bakhaylnimo ama hagdhasho la-aan ay qoysaskoodu burburinaysaa wacan oo wanaagsan idilahantiinba haddaa wadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dunida haweenka oo todobaadkan aynu kaga hadli doono ama waa aynu ku falanqayn doono qodob ka mid ah burburka qoyska qodobkaasi oo ah kala taga ama waxaa loo yaqaano furniinka haweenka iyo ragga ka ku badan waxyaabaha sababa iyo waxyaabaha ay haweenku ka dhexlaan kala taga qoyska amaba marka uu qoysku kasoo burburo barnaamijka todobaadkani waxaa martiigu ah salma cabdi aadan iyo sidoo kaleba faadmo siciid xasan oo aan todobaadkan idinku soo marti qaadnay barnaamijka dunida haweenka faadumo haddii aan ugu horreyntii ku bilowno faadumo muxuu yahay furniinku amaba kala taga qoysku warday furitaanku waxa weeyaan waxaa u sababa horta carqalado dhowra baa u sababa marka furniin laga hadlayo waxa weeyaan isfahan dhex yimaada lamaanaha kaasoo sababa inay kala tagaan labadii qof run ahaantii furitaanka badanka waxaan u sababeynayaa inay sababta ugu badan ama carqalada ugu badan ay keenaan raggu muxuu yahay furniinku ama kala taga lamaano warday furniinku horta waa go-aan qaadasho adag oo ku timaada dareen xooggan oo la xakimin kari waayey taasoo sababta in guri dhisnaa uu dumo mana jirto wax faa'iidaa laga dhexlo furniinka labada dhinacba marka furniinka waxaan ku qeexi karaa inuu yahay go-aan qaadasho adag oo ah dareen la xakimin kari waayey oo lamaanihii ka dhexdhacay oo aan isfahan waa unba inta ugu badan ayn sababan karna dhankaaga faadimo furniinku waxa weeyaan waa isfahan waa isfahanwaagaasoo ka dhexdhaca lamaanaha labada qof nolol wadaaga ah taas ayaa keenta furitaanka sababaha furitaanka ugu badan imaada waxa weeyaan carqaladahaas waxaa ka mid ah labadii qof oo isfahmi waaya horta labada qofba sabab way u noqon karaan laakiinse anigu faadma ahaan markaan eego aynu eegno ragga ayaa sababta ugu weyn leh waxaa ka mid ah khiyaalmasuulnimo ama dhayaalsi ragga badankooda ku jira waayahay yaa sabab u ah ragga iyo dumarka furniinka amaba kala taga qoyska keenaya wallaahi horta furniinku wuu ka imaadaa wiilka iyo gabadha buu ka imaadaa laakiin waa lagu kala badan yahay warday 75% raggaa leh anig fikirkayga 25%na dumarkaa leh waqtiga la joogahaa oo imika waxaa jira bahalka social media ma aragtay dumar badan buu gurigooga ka saaray
oo khilaafaad badan oo qoys ba ka dhasha laakiin inta ugu badan ragale sidoo kale waxa jira sababo hadeen hoos uga sii dhaadacno furniinka iyaguna qoyska maaragtay keenin kara imka dhaqaalaha kale uu keen kara wuxuu ka qaadanaya gabadh horta ninkeedu hadii aanu shaqeysan uu dul qaadata oo furniin kuma imaado wax la'aan qodobka isaga ah waxa kuma imaado wax isagu iyo maaragtay jirin lacag ay jirto ama wax la'aanay jirin ama wax la'aanay jirto kale dhaqaale intee leeg buu ka qaadaa furniinka warday wax la'aantu furniinka ma keento laakiin waxa keena aniga raygayga ninkii oo haysto shaqeysanayo hagranay reerkiisa ha marka gabadhu uma dul qaadan karto ninkii iyo dhaqaalihii haysta oo hagranaya uwadkiisii noloshiisii aande waxa laga yaabaa inuu ku shaqo fiican maaragtay haysto dhaqaale fiican uu maaragtay u qaataba mushaarkiisa hase haate reerkiisii ugu filan kar waayo nolol maalmoodkoogi taas waxay keentaa furniinka sidoo kale waxa keenay isfaham waa labadii qof oo isqaba aanay farxad dhexdooda u leh taasina qayb aad u weyn bay ka qaadanaysaa furniinka oo farxaddu waa shayga kaliya maaragtay labada qof ku wada noolaan kara ma dhaqaalo haddii aydan waxba haysano laakiin labada qof ay farxad ixtiraam wanaag iyo kala dambeyn ku wada joogaan oo wax furniin reerka kuma imani qoyskaasina ma burburayo wuxuu noqonayaa qoys qoysaska kale ka tilmaaman ka qurux badan ka sharaf badan faadumo dhankaaga ray ahaan maxaa ay kula tahay ugu badanta uu keeni kartaa in labadan qof ay isfahmi waayaan wallaahi waa sida ay ka dhawaajisay walaashii salmiye waxyaabaha ugu badan warda isleeyahay maanta guryaha badan ee islaamku ay ku burbureen waxaa ka mid ah dhayalsi may ninkii waayo inaga horta wada ogtaho mas-uuliyadda ugu weyn waxay inaga saarantay waa ragga maalin laaliya maalinta aad gurigii hooyada iyo aabaha aad ka soo baxday mas-uuliyaddu waxay dhakada ka saarantay waa ninkaaga ninkii oo dhayalsada maxay ahayday waxaa jira rag badan ba waxaa jira oo shaqaysta bal haddana iyagoo oo shaqaysanaya hagranaya waxyaabo badan ka hagranaya dumarkoodii taas waxay keeni kartaa furniin waa midda kale warday waxaa jirta isfahan waa labadii qof oo isfahmi waaya maxay ahayday ixtiraam darro labadii qof oo aanu qofna oo qofkii kaleeto aanu dareemaynin taas laftirkeedu sabab bay noqon kartaa anigu seen aaminsanahay maalinta isku dhacaan ay kala tagaan laakiin waxaa la dhahaa inta badan lagu xantay nimada soomaaliyeed waa faxaliyiin waa iyagoo lagu xamanayo inay faxaliyiin haddana bakhaylnimo ama hagrasho la-aan ay qoysaskoodu burburinaysaa waa la odhan karaa taasi waa yacni idinku saad ugu qiil samaynaysaan oo kale kala tagi horta walaal farahaynu ma sinnaa saanay farahaynu u sinnayn bayna ragguna aynay isku mid u ahayn way jiraan waxaa jira nin waxbaba aan haysanin laakiin inta yaroo haysto u horaya xaaskiisa ama qoyskiisa laakiin waxaa jira way jiraan maxay ahayday dee markaa qaar bakhaylinina way jiraan markaas anigu horta faadma ahaan markaan eego dhinacaan ka eego markasta anigu horta dhaliisha raggan saaray waa ragga la dagaashantay markaadu de maxaad ku saashay laakiin ragga maxaad ku dhaliilaysa waxaan ku dhaliilayaa maadaama iyagu markasta ay dee dumarkii mas-uul ka yihiin oo cabashada ugu badan gabadh kasta oo maanta cabanaysaa waxay ka cabanaysaa nin bay ka cabanaysaa taas miyaanay ahayn miyaana loo sababeyn karin raggu inay mas-uuliyadiiyagusoo bixi waayeen sababtoo ah gabadh ooyisa lama arkeen gabadh dumarka imika social media waynu ku wada jirnaa badanka weli miyaad aragtay nin gabadh ka cabanaya weli yaa arkay oo la gabadh baa wax igu samaysay ama meel taagan dalifarkeeda ragga waa la arkaa midha haddii la arkana way yaryihiin inta ugu badan waa gabadh waxa dayacan waa gabadh waa hooyo
وينير من كستمريت اكتب لكن دمر كوي هي نلشودن ما نينكي كتير سنين با ويجا هدي وقيس كبر براين انه مقع عبانا ينلشودو مارين واي هي ان انا قوة تهندوني ان حبلها وشيغو ان معها نلشع دارتو ان نينكو حبناتو انا قوة تاوحان ام السنة هدي لقو قبو ادقور يار يار لير هاي ان نين ادكو حبناتي وقالت نلشودو تجلسو وقالت نلشودو تجلسو لنا فحان تعالى هي ان قبادو مركز تا وين نقطة إسقف فيلون واي واحد كستوى دعي كران نكوا كل تيجي كرتان دبي ما كرتوا سقي باي دق على شقال شقال هذا قال حمك ودعي كرتا وين الأذو هنا إسقف فيلنا فيلنا كرتا كقريب قارن كرتا لستان كقيس كعج أو قيس كذا تقارن كرتا لكن هذا من الله شعر أردن أتكسو كوبتين نن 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 وحكوس عن يا مترتو تكوس عن قنطونة سلمى عندك أي مادة maxay haweenku ama dumarku iyagu dhibana ugu noqdaan kala tagi ama wafurniki qoysku marku dhaco in walaahi wardaay horta dumarku mar walba waa way nagu leeyeen iyagu in ragan way ka nagu leeyeen dhibtu si gaar ah iyagu u taabata qoyskoogu marku burburo sidoo kale iyadoo gabadhi la dhiban dhibaatadii ninku ku soo sameeyay caqabadihii nolosha laga yaabaa inay laba sano iyo dheeraad gurigeeda ka dhex ooyisay furniinkan inuu gurigeedu dumo ma aragtay xal u aragtay ugu dambeyntii oo caqabado badan u soo martay haddana bulshadii bay kala sii kulmaysaa dhib markuu furniin dhaco lagu dhamaan heblaayo ma kala tagtay ninkii ha ma jiro qof kaba dhan wareysan oo dhanaya maxaa gurigaagii aad uga keenay furniinka wuxuu kugu sameeyey maxaad ku qabtay waayo gabadhna gurigeedii iyo nolosheedii iyo qoyskeedii intay si yaro yar iskaga furto oo u burburiso banaanka ama mari karto xataa haday dhacdana waa 2-3-4 marka gabadhi waa waalidkii oo kale islaamiyi jaarka cid waliba waxay koodanayaan gabadh gurigeedii soo burburisay iyadiiba ayaa dil saaray ma jiro qof nolosheeda si dhiibli u wareysanaya qof koodanaya maxaa keenay caqabadaha gurigaagu inuu bal wax yar nooga taabo qof koodanaya ma jirto marka dadka iyagu aan ogeyn nolosha dhabtaaye labada qof ee lamaana soo kala dhexmartay ayaaba gabadhii ee dil saaray la odhanay carruurtaadu wada ta ma aragtaa nin kugu ogolaanaya ma jiro waa lagugu nacayaa nin kula heshiin maysid furni inuu bad noloshaada ku jiri ubadkaaga waxaad bari doontaa sida la isku furo marka gabadha cabsi baa la sii gelinaya iyo warwar cabsidaas maxay ka qaadaysaa cabsida waxay ka qaadaysaa guur kale oo guur kale baa ay caqabad kaga sii noqonaysaa iyo gabadhi cabsi iyo warwar baa ku beermaya ubadkeedan bisaa u eegaysaa waxay leedahay ubadkan aabo kale haddaad ula tagto waa la guumaysanayaa baa la odhanaya ninku kuma faraxsana anigu weyn qaarba islaama qaarba iskoodna dhigayso anigu hebeen laba carruur laygu safrayo macnaha ninna waan kula joogi waayey صدح من كم كتبيو ساسان كن نقضي مركا قبدي نفسيا أيو دي منسا كور كل بعد كم ديرن يسو عبسي بقول سهل كان يجي سا هاي صورنا سا نينك عاد عقبدي هي هراي كجت مين ولا شيء تاعن أي أمد أنت كو كل في سين كن نقطة أما قبدي تسوق قشة ما ركت هي نولو شيء جديد استرس يمكن واحد شرا هبلو سوشيال ميديا كتشرو ما أما مركا ورا لقبي قرقو قصي دورسون فري ما أنا تلفر مقالة قال ما ركتين هذا حلقة يا بينو قف يعني كفالة قاطو يدي يقبض كذا بقى ما ركتي قف كذا هروق في يعني إني هالشبع مركا عبسيد اللي هو أبو ري هبله ما بين أنت عبسيد اللي هو سي أبو ري وحي كلف سين كونفيوز كفرتا إني قبل أن دت نفسيات وتمادو سوشيال ميديا وكوان يكني وكو واحد أنا كوه الله وكا سوشيال ميديا هذا مركا تاسد عدنا حلارنا يا ما ركت هبلايو ويعرم الله ينسى وحن السمين نسى نك بصفره تتحبلو على الله قرقة حلارنا gabadh horta marka la furo ragna way raahdaan wallahi su'aasha way la weydiiyaa inaad ogtidin in kala ma garanay ha waxa la yiraahdaa horta inantu marka la furo ay gurigeeda iyo ninkeeda kala tagaan maxay magaalada u gashaa tii maxay u gashaa waqti la isweydiinay ha ragii hata su'aasha iyaga isweydiiba waay way nagu yartay gabadh inta guinta la furo gurigeeda iyo nolosheeda wadkeedii si hoos ahaan u haysato aan la arago ma aragtay aan la ogeyn ba hata inay ninkii kala tagaan way yartay hata tii kalarkeed haysatay maalinta saacadaysa
مركب ما لا أنا كريت دبر خو يجوا يعني دورنا يا يعني نلاش مرة لبعض سنة. ده هاي نلاش بالشدة بقى كقيبو قبلي مرك هل كان معركة مركو فرنين دعو لو قعدوا السبب تعاونين ونن كلية هاي وين الدمر كدي رجلين نجهلان وين أن أنت لو جورا هذا هاي سديبين نلاش وادو داير تهاي وبتكع هادي ونن كوكو صاب بيلنا هنا سقر حبضنا هاي صا هادي وكوكو ضيع عينا وش قيصا لكن هناك الكثير من يعني أنا يجوا عقبها لكن من إن لقول هذا كلام ضيع بعضها هي هذا قيس كبربري يجي الكثير كل يسوق الكثير كل شيء دبنا ومن قانا يواي كوارد كريات اللي اللي يلا دبنا هم تاس ونسكو أجن هيو نينكو مركو قيس كبربريو ما ترى نقرتا إن حق سكتين حس وعدين وحنكو عدين أنا هرت أنا وقصوين بدل ما أركي حكم واحد بدل إنه نسوي شوي كيسس كاسو كلا kiiski uu sameeyay isagu ay ka soo go'day ayaabu waxa ugu yar ma aragtay ee qoranaya waxa weeye ee mi horto waxba ma qaranayo gabadha laakiin waxa ugu yar uu ka sheega waa duu ilaahdo gabadhaas way ii fiicnaa weeyaan sarame noqotaa ma saasay noqoto haddii waxa laga yaabaa ninkaasi kun caqabadooda gabadhaasi ku hayso inuu tumaajiin isaga iyadu sameeyay in iyadu ceeb u sameeyay iyadu aflagaado u sameeyay marka iyaga wadadii ninkii uu ku dooday hadda waa laga gardaraba iyaga wadadii u sii ay riyadii rumeynaya hay marka caqabadahaas walaahi way jiraan waxaan rajaynayaa inaynu ka gudubno hablahana marka la soo furo oo furniin ku dhace la ogaado waliba ag la ogaado inuu kiiska ninku lahaa ma aha hablaha inaynu caqabad inagu ku sii noqono oo inuu qalbiga ka sii dilno waa in inanti la soo dhiyo la soo leeyahay hay sidiibin way la dhirigeliya way inaga motivation naga helaan sidee baa markuu burburka qoysku ama ba kala taga ay furniinka waadana uu dhaco ay qofti haweenida hayd uga soo kaban karta waxa uga soo kaban karta horta carqalada furniinka waxa ka soo kaban karta hooyo karti badan hooyo samir badan ayuu ba ka soo kaban karta run ahaantii sababtoo ah marka gabadhii la furo dhibaatooyin badan bay la kulantaa dibaatooyinka ay la kulanto waxa kamid ah ama family kaaga timaado ama dadka kale baa kaaga timaada een gabadhii marka maanta la soo furo waxay dareemaysaa horta culays bi dareemaysaa ha culayska ay dareemayso een waxa fiican inay de bulshadii iyo dadkii ay ku dhaxnooleed ay horta dhiirigelin badan ka hesho ee gabadhii marka la soo furo waxay la kulantaa carqalada badan carqaladaha waxa kamid ah in lagu yiraahdo maxaad gurigaaga haysan weyday ee walimana hooyooyinkeen ama maamooyinkeen dadkeeni hore ee waaweyna waxay iraahdaan ee anagu taasaan ugu soo samirnay gurigeega dhibaatooyinka badan baan ku soo samirnay haddii marka xaaladii ku noolaynay hadda lagu noolaado ee maxaad ee gaajaan ugu soo samirnay ee caruurtayada waxaan la tagi jirnay meelo fog fog dibaatooyin badan baan ku soo dhaafay adigoo waxa lagu oranayaa in hablaha imika jooga iyadoo guri loo buuxiyay oo loo dhisay guri qurux badan ku nool ayay hal yar oo qalad oo lagu sameeyay gurigeeda u burburinaysaa een taasi waxa carqalad bay ku keenaysaa gabadhii een maxay heeday waxa kamid ah hooyadu markay ubad haysato ee ubad haysato waxa dhacda een hadii ay maanta oo kale istiraahdo een mustaqbal kala samayso ha arqalada badan baa kala iyada laftirkeeda ay la kulantaa maana waa rag ahay oo maxaa kamid ay kala kulantaa een walaahi wada ay waxa kamid ah waxa ka oranayaan ragu marka aad tahay een maxay heeday ha hooyo single mother waxa ka oranayaan maxaa lagu soo furay waxa sababta ninkaagu kala tagteen een imisa caruur aad haysataa oo mobiil baad haysataa een kala doorasho ninkii aan waxaan kala garan waayey ninkii maadu ku doonayaa mise ilmaha ugu doonayaa ha isaga ka galay wiil iyo gabadh waxaad haysato maxaa kan ku kala dooranaya ilmahan isagu wuxuu kala dooranayaa een
dhaqanahan waxa la yiri waxa jiray waxa jira een wiilka iyo gabadha waxa la yiri waxa la oran jiray een gabadhu marka la soo furo ay la oran jiray waa weysaqaad iyo weysaqaad waa weysaqaad ninkii hooyadeed soo gursaday waa adeerkeed inantii baa adeerkeed oo inankii baa adeer buu noqonayaa een inankii laakiin se markasta waa ninoo wuxuu dareemaya hadii ay hooyadii iyo adeerkiis qabsanaan hooyadii buu dhinaca saaraya ama waa ninoo ninkii buu daba guraya marka ninkan afsuu ka qabaa ninka afsuu ka qabo awgeed ayagu ku weydiinayaaba inuu soo doorto ha uu sii kala doorto een taaliftirkeed waa carqalad een dumarka la furay ama hooyooyinka day haysta ha een marka anigu warday waxaan oran lahaa een hooyo kasta ha noqoto hooyo karti badan oo iyadu aan waxa hareeraha een kaga xeeran aan eegin waxa guuleysatoon gabadh aan waxa u joojinin gabadh adag oo iyadu isku filan markasta aan waxa uga toojin dhag u dhigin ama hala kala doorto waayo ilaahay maalinta uurka hooyada ku tirtay buu ilaahay kuu qoray mustaqbalkaaga noloshaada een guurkan inuu kaa xumaado ka kale allaa og een waxaan oran lahaa een habla hablayowga een la soo furay ee ubadka haysta waxaan oran lahaa ha eegina nin wuxuu idinku idhaahdo nin iyo gabadh midnaba ha u toojin adigu dantaada halkaad u aragtid aad is leedahay ha dan baa kuugu jirtaa samee cidna xataa kala tashanin adiga adaa naftaada og waayo waxaad kasoo baxday guri iyo reer baad kasoo baxday guri iyo reer horaa kaa soo burburay gurigaa reerkaa hore haddaanu warday aanu wanaagsanayn hadduu wanaagsan yahay gabadhna ma jecla furitaanka gabadhna kamay tagteen sababtoo ah markaan inanta ahaaye aad guursanaysay waxaad u guursanaysay soo maaha nolol qurux badan iyo inaad qofkaadaad kala heshaan soo maaha jacayl waad fahmi weyday iminkana caqli kuu kordhay mooyaane wax kaa hoos dhacay ma jirto anuu hatal aan waxaan aaminsanahay in iminka gabadha markii hore iyo markii iminka ay ninka kala tagaan inay hadda free top tahay markii kala tagaan oo waxyaabo badan waxay garanaysaa wixii qoyskeeda burburiyey ama iyadu sabab ha u ahaato ama ninku sabab ha u ahaado waxyaabo ay ku khaldaneen jirtay baa jiri karta ilan bashar weeyaano ragga uun khalad kama yeelan karaan marka waxaan u arkaa hooyadu in gurigeeda iyo nolosheeda dambe iyadu wanaajin karto aanay dad hoos u eeginba waxyaabaha uga imanaya bulshada sidee bay dumarku uga soo kaban karaan marka furnay ku dhaco inuu waadiga in depression ku dhacay inay social media gashay in yani ma jiraan hooyooyin iyagu karti badan oo intay kasoo kabteen meel iska soo saaro awla taaliftirkeeda uu saameeyey kala tagu si iyadu uga soo kaban karta marka xaaladda ku jirto horta waxaan kasii afeef dhiganna kulankeenan ama wareysigeenani ma aha inaan xoojinayna kala taga iyo guryo islaameed in maaragta lagu kala tago waxa weeye keliya caqabado jiru maynka hadlaynaa furniinkuna dee wuu bannaan yahay oo wax xaaraan aha ilaa baa baneeyey marka wax maaragta xaaraana maaha sidoo kale guri islaamoo dumaya wax lagu farxana maaha wax wanaagsanna maaha cidna faa'iido kama hesho markuu furniinku dhacayana dee ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego marna ragga lagaga hadlay aayada qur-aana ragga marna kaga hadlay marna dumarkaa gooni loola hadlay marna qoyskao dhan baa gooni loola hadlay laakiin markuu xal noqday caqabado jira amaba wax la arkayo ayuu bannaan yahay furniinku marka su-aashaada haddaan usoo noqdo horta waxa la furniinkayaan lagu degdegin marka koowaad cidna faa'iido kama hesha rag iyo dumartoona ilaa ubadkoogu faa'iido kama helaan warday su-aashaada haddaan usoo noqdo gabadhu waxa keliya ay kaga soo kaban kartaa furniinka iyo xaaladaha ay soo martay tala saarasho ilaah oo keliya inay ilaahay tala saarato nafteedana hormariso haddii waxa jira rag qaar aada u wanaagsan oo si sharaf leh inta guryahoo ku kala tagaan kala dhammaadaan dumarkooga aanay dabadda u soo bixin dumarkay kala tageen aanay dabadda u soo bixin oo caruurtooda ku biiliya oo ku ilaaliya oo halkaa maaragtay kaga warhaya rag waxa jira maalinta furniinku maaragtay dhacayo idhaahda ubadkaa may sii ama shilinku ugu siin maayo dadta gabadha maxay samaynaysaa ubadkeediba eegaysaa waxaanaysa waxba haysiin ubadkaban qaadanaya kadib gabadhii maxaa waxay soo gelisaa suuqii khasaara ka imanaya ubadkii yararaa ee kasoo kalahday saaka suuqa ka timi
مو قدي وبد كده ويضيع معي هو يوبد كده كم مكان وكسر قشيب بنانكا وقصوا بحذي عيد كسته هذيك كتماعته كارنت هو ينموي كم مكان تماعل انت عسين تكسر مكان ثايبه مركالك وحن كبو قاعدين نرجع انت سيد الشرف لا دمر كوجو كلا تجان وكوبيليا كويل عليه يعني دمر كوجو بنانكا وصابحين دمر كانوا حن لاي هاي فرنينكو مركو وما ركتي فرنين ويدو كل عام هذي هذا شأن إنه ليدو كوبيليا أنا ديك ربعم برتاكو هاي وبد كينا هايستا هذي إن كيس أي دعوة إنه نك عسكو كودا يعو واحدة قالك سين وعينا وبد كعو شقيسو إلى هنا تلصارة لكن هذي ما أنت فرنين كودا عو سيابو كلا وترشي سنتود ما ركتي لقدر يا مو كحمة إيوه وأنا أرماس يقولي بنقول بدين تمرهان والله يفيد ميلان إيه نقولي بعدنا إمك يا حلاقي يا با أنت بدين لاركو إنن أنا شن يلاتن سنة كارين أما مركز مش يلاتن ترى حدنا صدح ريرك ولا صوم مرتين أما بصدح ريرك بروبرين تاية ذم حاوس صوم لا مرتا وحاوس صوم بقى إن واحد يرقف أمر كلامي حالة رقف كاسم دار العمر ولاش قف قف واحد ترى أم بيلي بكل هين جوركن وماش وقلبه ما ركتي كسو بودي إنه بمعنى قطري صدق راسي إنه تاسك كلا تيجي واحد ترى ولا الهدى صدق إحنا بصار كلا تجني ترى كده في وانا قاعد فرنا عقبة ده هي ستة وش ويدي بتر ما هذا وعلن سرقة سرقة واحد ترى نرشي حتى إنه تاسك قصة ده يدي نرشي ده يدي ضدك أوجي ضدك أوجش على كيسه صدق حذبه معركته وكوح معذن ده تنصيب كده بعد ده سدان نقطة سامع وحلاقي يا بعدين مالك الله خير لي أي معركته ده إلى هاي كده بيسيه كده بينه ولكن دليش هذا قبل دولا بني سواك الله تجان أما صدقني سواك الله تجان إنه وده عذا إني مرة قبل دخل ديا لطول لقي يا بعدين قبل ديوان قاعدين إيش كي أي كم عمل الهاي قويس يرهر أي كم عمل الهاي كده مسؤولي دي كم صابح كرتو هنا كنا مدونين قبران غرقيسي نلشيسي مسؤولي دي سك صباح هاي إنه هايستو مرلبات كي بعندنا واحد كورا عسايدو كاسك صبر برس ما أردنا سوق هذي وعقلي يسو وحكبر أو خبرت كقاعدة غرق هذي هراء عندنا مرلبات بكورا عساكي والله مرلبات كنا كبر برايا كده قبر دوا تاسو ماركتي إن ساسو مكسي وسا قارن دنا واحد شراء مركا يدو قلت كلهم كيدو مركا كي منا يايو ده يدو أنا مسقح ذي دي أنا قاعد كريم برهيري نلول إني سمعسو واتن كوجو ده دعدي مرة واحد دعدي قف كنا أنا نصيب كم بقول هاي اللبية صدق يا فرب إلى هاي وقرين وكح مع دون دو مركا ما نيت شرين دو مركا قار سيد وري بتنا لا يراه ضاق كلا دو مركا صومار دو بديهين مرك ينان طا خير كبر كبر برا أما بقى نيك كواد كلا تجان كواد ده كده بيجي كحمين وكريم كورس تا أما بقى فعل هان وكلا يعني هير انتين ليك بجور كلا واد بربور كلا مرك قبل ان فعل كورس تو أما انتين ليك بود بعد كلا ويد على تاسيو قبل مرك قيس كيد وكبر برا حلقة يا أبا إني كلا بعد كورس تو كحمين يفعل يوحس ها تاسينا نلشي دم بيجي كد كسير ده حتى هبلو مركي دل يردي هيني وحشرة إنكستي نغيري هين لكن حنا أركانه هبلو وقت جاي شاك هذا مركي كتشرن قفك أنت يسفهم وياي نيس وضع سيس قفكن وتشعلاتي ونية دي نلش يدي ودن كحدي ما أنت أكل تجين استرس كجور تصي إن جورسته مركا نين كان لو خيان تو استرس في ولاتك تيا حنو نيجور يوم مستقبل دوني يجي قبل مروع أيا لو لا تيجي استرس يوم عرق تيا ها إسكباب من قفرة مركا تحسينا لوقف في سامين سا يدينا ده ميتش بيكون قانع سا إس لوقف كي أي جورستين الله شنا هو خسارة سي ودو نو صادوني لقالا كبحي نمرو كدكتي جرو جيستي intii odan ka mahelay way waqoftay lagu guursaday isku buuq iyo xaalad adag marka qofka ninkana waxa ku imanay khasaare iyada laftigeedana khasaara ku imanay taasina faa'iido ma leh in faadaba in bal intii aad arkaysay qoysaska la tagaya ama wadad isfurayo kale yaani ma jiraan sheekooyin kugu la yaab badnaa oo aad la kulantay sheeko la yaab leh oo aan arkay in waxa jirtay een inaan baa jirtay nin bay kala tageen ee waxay haystay afar caruur bay haystay intaasi markaas aniga qisadeeda way iga sheekaysay een qisadaas la yaabka inantaas markii ugu horeysay uu ninka ay kala tageen een maxkamada markii la isla tagay
waxay ku soo kala saxeexdeen maxay heeday inay ubadkeeda haysato iyadu bilaabil maxay heeday ubadkeeda ku karsato inantii ubadkeedii way korsatay markay adigu ilaa muddo 3 sano ay haysatay kaliyad een la daalaa dhacaysay caruurteedu noqotay hooyo buuxda ubadkeeda ku filan een ninkii wuxuu ku xujeeyay inay isku noqdaan gabadhii mar labaad soo noqdaan isku noqdaan way ka diiday ka bacda markay ka diiday een wuxuu soo adeegsaday family ahaan ha family inantay inaan ku isku family weeyaan dad kala fogba ma aha dadkii family uu ka soo maray een waxay heeday caruurtiina uu ka qaatay isagii ku noqotay ka bacdii inantii wallaahi muddo bukaan bay ahayd oo xanuunsanaysay een waxay heeday carqalado badan dhibaatooyin badan bay la kulantay qisadaas ayaa ahayd qiso iigu la yaab badan leh oo markaan xasuusta xataa aniga qalbigayga taabata sababta ah hooyo inta lagu dayacay ilmaheedii iyadu korsatay markuu arkay inay meel iska keentay noqotay hooyo wallahi xataa waxaan kuu sheegay inantaas waxay ahayd inuu wanaagsan baheed een social media ma isticmaali jirin ubadkeeda uu go'day cid kasta ubadkeeda uu go'day inantaasi waxay noqotay kali dadkii kursatay xataa faamilkan ay ka dhalatay ee ninka u soo raacay ee caruurteeda lamay korineynin markaas walaal qisada markastoon xasuusto aniga xataa dareen gooniye bay waayo sababtoo ah hooyo iyadu kaliyad la kacaa kuftay ilmaheediyo ku dhibaatootay dawa dareemi kartaa walaal oo haddana dhinac laga wada marayo ilmaheedii laga caruurteedii laga qaaday ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايا حفيز قايا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل سوحيدي نمبر كا قابن 121